waxaan sidoo markaa Cabdirsaaq gurigi loogu tago reerkii la rog oo ciidimo noola ma aheyn maanta odayaashii deeta kula jiray SNM-ta ayaa gurigayaga ay kula kulmayay oo gurigayaga la keenayay isna gurigayagu imanay fiidkii waxa la ballamay ilaa iyo sagaalkii kim kasiin maxaad u oran weyday naf dhanba lagu badbaadinayay intaad leedahay furac lumay inaan dhanba meesha lagu badbaadinayo mar dhanba furina ma weydiin Cabdirsaaqna wuu maqlayay wuxuu qosol qosol qoryaha operation ka lagu sameynayo in hubka waxa soo qaad jiray in Cali Baashe ilaahay uu xariistay Cali Baashe Jaamac Faroole baabuurkiisa ayuu soo hoos dhig jiray halka baabuurta iyo waxa lay aadhiga digada hoosteeda la soo gelin jiray inta bac lagu soo xiro oo bac lagu soo mooriyo gurigayaga la keen jiray halkaas lagu safeyn jiray tawadii ku soo dhawaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijkeena way joog sida barnaamijkan waxaan ku soo qaadanaa taariikhaha maxal gar ahaan noqoto ama taariikhihii kale ee Soomaalidu hayaatay haddaba waxaan waayidii u dambeeyay aynu wadnay taxanihii halgamaaga weyn Cabdirsaaq Axmed Cali Cabsaaq Gambayre oo 10 qaybood ka kooban runtii waxaynu aragnay ama inoo furay faylal ama xogo aan hore loo dhex qaadin oo SNM gudaheeda oo runtii laga yaabaa inaad dhagta ka maqli jirtay laga yaabaa inaad rumaysan way jirtay iyo qaarad waliba hore u maqlinba haddaba waxaan ka dabageynaa qaybihii hore ee aynu haysanay ee 10ka ahaa guriga Cabdirsaaq Axmed Cali ka talaabay ee ku yaalay Burco ciddi ka talaabisay ee ku soo hagaagay ee u deganaa hal maalin buu arkay sidoo isagoo wareysiga ku sheegay 1948 markii buuraha ka baxay ee uu isagoo daalan oo dhibaato badan gaadhay oo ku laabtay Burcana gurigii uu maalinka arkay mar labaad inuu dib u helay nasiibku siiyay inantii uu xusay ee Faysa Xuseen Kaahin gurigeedii ayaynu Faysa laftigeedii ayaynu maanta iyadana inoo martay war ku soo qaadanaynaa qaybteena maanta runtii waxay inoo fureysaa mar kale oo ku saabsan qaabkii SNM gudaheeda magaalada Burco uga jirtay iyaga laftigooda dhibtay ku qabeen inay SNM-na qariyaan dowladduna iyaga laftigooda culays ku saarisay Faysa ku soo dhow barnaamijkeena waa joog intaa kadib Faysa waxaad nooga warantaa sidii markii Cabdirsaaq Axmed Cali gurigiina yimi aad u taban taabiseen ama aad u amba bixiseen bismillaahi raxmaan raxiim anigoo ah Faysa Professor Xuseen Kaahin oo ah macallimad wax ka dhigta dugsiga Mujaahid Maxamed Cali waxaan ka waramayaa Cabdirsaaq Gambayre markuu talaabayay wuxuu noogu yimid Burco isagoo ka yimi markaa Qaahira oo xamar haddana soo maray oo shahaadooyinkiisii wixiisiba sita ayuu noo yimi maalin keliya buu gurigayaga arkay maalintaas markii ay odayayga yarkayga caruurta aabahood oo la yidhaahdo Maxamed Jaamac Faroole ayuu u yimi dabeedna markii ay iswareysteen ay nahayd natiijadiisu inuu gudbo isaga ayaa gudbiyey markaa walaalkii Cali Baashe Jaamac Faroole oo isaguna gaari watay oo badana SNM-ta gudbin jiray wixii u gudbaya Cali Baashu ayaa gudbiyey oo galabnimadiiba la saaray markaa maalintaasoo qur ayuu guriga arkay shandadiisina wuu nagaga tegay annaga ayaa shandadiina u haynay shahaadooyinka iyo macluumaadkii soo dhimi ku jireen sidaasoo Cabdirsaaq ku gudbay markuu Cabdirsaaq Gambayre noo warramayay wuxuu ka sheekeeyey sida cajiibka ahayd ee guriga u helay inkastoo nasiib wanaagsanaa isagoo mar guriga arkay haddana dee qarintii iyo hawlihii aad la marteen baryada laftigeeda bal dadka uga sheeke si gudeyntu ka oga mooyaan inkala waa qarsoon tahay Cabdirsaaq wuxuu soo noqday 1948-kii markii SNM-tu ay gashay buuraha ayuu soo noqday weliba buurta wagareed qoladii gashay ayuu ka mid ahaa dabeedna Cabdirsaaq uu ka soo lugeeyey halkaa sidii uu soo socday isaga ka soo sheekeeyey marxaladihii uu soo maray oo dhan isaga ka soo sheekeeyey Cabdirsaaq gurigii uu maalinta kaliya arkay nasiib wanaag dee wuxuu qof aan dhibanaynin gurigii buu soo gartay wuxuu ka soo galay Burco xagga Jarmalka sidii uu soo socday
gurigu noo xukuu yaa laf gooyay sidoo u soo socday ayuu gurigi soo gartay dabeedna subaxnimo hore ay hayd albaabkii buu garaacay waan ka furay marka go wuxuu sitay daaus loodan jiray uu hagoognaa marka go ahsaas uu soo hagoognaa in shaar iyo macawisna uu sitay budna uu sitay iyo kaba sandhala marka waxad moodaysay oday yar oo reer miyiga dabeedna marka albaabkii furay ayuu staay eegay marka si ugu yiri faysay may garanaysaa horta faysay bay ma oo wuxuu may garanaysaa marka san sidaa u eegay de marka cabdirsaaq iyo wuxuu eegtoona ma hayne faan taxdiis baan garta marka san haa waan ku garanaya kumaanahay cabdirsaaq uu soo galay deedna wuxuu xidh albaabka albaabka baan xidha waan soo kaxeeyay qol fadhi iyo cunto noo ahaa baan keenay qolkii baan dabeetana aan la yara fadhiistay waan iswareysanay wuxuu igu yiri in mee maxamed jaamac ii soo toosi dabeedna waxaan ku yiri maxamed jaamac wuu tallaabay naxdin markaa wuu naxay cabdirsaaq wuu madoobaaday dabeedna wuxuu waxaan u malaynayaa inay isoo xidhay sababto ah buu ninkii aan islahaa dee ha ku tallaabiyaba mar hadduu maqan yahay oo isagii tallaabay aada buu uga xumaaday dabeedna wuxuu raggiiyaa joogo waxaan ku yiri waxaa jooga cabdaaw daahir ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye marka cabdaaw daahir iyo annaguna farmasi baanu shuraako ku ahayn marka cabdi wuu joogay dhakhtarka weynna uu ka shaqaynayay farmasigaana uu haystay oo uu ka shaqaynayay dabeedna dhakhtarkii weynaa ayaan isu raacnay aniga iyo inan dimaashidaya oo guriga iyaduna nagula noolayd waxaan u tagnay cabdi waan u sheegnay dawooyinkii buu igu soo dhiibay markaa dawooyinkii ayuu igu soo dhiibay markaa dabeedna anigu iga waraystay wuxuu igu yiri faysay muxuu ku yiri muxuu halkuu ku socdaa waxaan ku yiri wuxuu ku socdaa in la tallaabiyaa buu doonayaa dee markaa maxamed jaamac isku soo haleeyey maxamedna waa ka aan joogin dee markaa wuxuu doonayay inaad dee gasho hawshaa oo aada gudbiso adigu dabeedna sidii baan cabdi ku kala nimi waxaan qaadlayaasha bala kaasho sidii baan ku kala nimi adigu horu waxba u waayey adigu markii shan habeen nala joogay cabdirsaaq ee aan weli cabdi waxba haynin ayaa habeenkii dambe la baaday magaaladii magaaladii waxaa la baaday qaybtii jarmalka ee xaggan baa la baaday annaga nasiib wanaag cidinooma iman dabeedna salaadii hore ayaa cabdaaw daahir ordaaya ayaa noo yimi albaabku garaacay waan ka furay dabeedna markuu saa eegay wiigu ma nabad qabtaan faysay haa marka si xali waa nala baadhayo waxaan si reerkii wax cidi kama noola sababtoo ah dee waxaan sibay marka cabdirsaaq gurigii loogu tago reerkii la rog oo cidima noola maanta dee waxaan cidinooma imano cidinama arag sidii uu nagaga tegey dabeedna waxaan u sheegay cabdirsaaq baan u sheegaan kuli saasaa dhacday deedna wuxuu yidhi bal gurigaa cabdi ee la baaday inaan caawa u hooyan kara bal cabdi soo weydi cabdirsaaq waxaanu imi cabdaaw daahir aan xariistee deedna wuxuu yidhi gurigayga waxaa ku nool dhowr iyo toban qofoo cabdirsaaq kuma qarsoomi karayo dabeedna sidii baan kaga soo noqday cabdi baan u sheegay cabdirsaaq baan u sheegay markaa bakhaar baa jiray gurigayga ku xigoo dhiska la dhigi jiray waxaan ku yidhi war bakhaarkaa iska seexo oo haddii lagugu garacade furtana waxaa lagu mooday odaygii waardiya ahaaye meesha ilaalinayay odayro reer miyadu eegtay go-aaga iska hugo iska gal may buu yidhi maaha buu yidhi annaga sharcigayaga in meelahaas adigoo fadhiya mar haddii aada wax og tahay aadna ha lagu dilo aadna wax israacay markaa halkaa fadhiisan maaye waan tegayaa fiidkan baxayaa qaybtii magaalada la baaday ayaan qabanayaa markaa dhirta hoosteedaan iska fadhiisanayaa halkaygaasaan iska seexanayaa dee haddii ay weydaanna waa haddii lay qabtay haddii kalena salaadii subax baan ku garaacay albaabkayga fura habeenkii mabaanu seexan aniga iyo dimaashaday milgo werwer werwer salaadii buu nagu soo garacay nasiib wanaag isagoo nabad qaba ayuu noo yimi dabeedna sidii buu ku joogay guriga sidaasuu ku joogay guriga ilaa iyo intii laga ambabixinayay markii dambena nin la odhan jiray dharjaan ilaahay ha u naxariistee oo jaadle ahaa ayaa ka saaray magaalada oo gaadhigiisii qoladii kontaroolka intuu lacag siiyey yidhi qaadkii baan ka hortegayaa cabdirsaaqna waxaa loo soo diray nin la odhan jiray isaguna xasan cali nuur isaguna wuu dhintay ilaahay unaxariisto isagaa kaxeeyey cabdirasaaq shandadiisna wuu naga qaatay wuxuu shandadana waan qaadanay waa shandada iska daayaan lagugu qabanna may waan qaadanaya shandadiina sidiibuu u qaatay sidiibuu cabdirasaaq nagaga tegay annaga
iyada laftigeeda de fiisay waxa jirtay dhibaatooyii idinka gaar ahaan idinka soo gaadhay waliba odaygaaga shakhsiya ee Allah xiray markii dabarinta la soo daayay adigu markii si loo xaliyaba markii dabar afakado baxsaday bal arinta laftigeeda iyada nooga war dhibaatooyii joogtada ah xarigiisii fakadiisii محمد شامع يعني محمد شامع فرولة وحو ها وكيل كأتشوغة برعو أسنمتا يستغى يوحى ودى الشقين شري ننكا ليدا عبد الرحمن يوسف عبد الرحمن دردان لابدا سوى دى الشقين شري ماركا وحى اللي يالا وحي يمانا يأي قد بي يأيغا قد بين شري ننكا لو يساقون هبين يمال قريغا تشوغي بات شري أو لورن شري محمود قربر محمود عبد حيد ينو هابان مالي محمود قربر بالورن شري إنه بايلود هان وان ملاين يا ويسقونه جود بيجي وحمر كيمي يعني يسقونه هبيني مال نرتشوي سقنا السيد بالجو جود بيجي مركا واحد سوق جلية يروح جود بيجي لبضة بقى يجا أنت بدن جود بين شري قريها أوبريشن كله قصة ما ينعيو إن هوبك واحد سوق قاعد شري إن علي باشا إلى هون حارستي علي باشا تعمل فرالة بابور كيسة أيو سو هوست اللي قشتها هالك بابور تا يعني حلاي عارقة دقيقة هوست ده السوق اللي قشتها inta bac lagu soo xiro oo bac lagu soo mooriyo gurigayaga la keen jiray halkaas lagu safeyn jiray marka halka lagu safeeyo ayaa in maxay tahay guriga lagu hayn jiray hadii ay waqtigu dheeraado oo laga boqo wax la sameen jiray gurigayaga geerkiisu ciidaha inta la qodo oo bac loo dhigo ayaa lagu ridi jiray deedna waa ciida lagu roog jiray marka in sida isagoo ah gaarigi ina Sultan Cali بره سابو حاها إن أبشر صالح كحجين كنوا حوها إن السلطان علي مركا قارجي إن السلطان علي وإن تحمادي جيرش كتشري إنتي لسمين يوردم قلاد أسلم بعد شكيل عشان يسي مركي دمنا قارجي مركو دم ما دو جيرش كي كصاب حي أيو طلابي مركا إن كي ودي دري والكها أيم بتلابي اللي من بوبين لما ندعين وأيو مد أرض موحي حيد دي وحي وقويه أسلم بيوضحين دد وده هالجيم يوم بيهاين oo is wada og oo isku xiran marka inanka darawalka ay waday iyo SRM-tu ba isku xidna isaga gudbiyay gaariga gaariga xalxalis markuu tagay een marayo ayuu jabay biraa ka xumaaday birihii burca loo soo diray maxamed jaamac ba birihii loo soo diray loo iibi burca uu ka waayay wuxuu ka doonay birihii hargey birihii wuxuu ka doonay hargeysa sidii buu gudbiyay marka een maxamed cali isaga burcada ka qaaday oo geeyay hargeysa وقارجيسي كوغادي. إن مركادات وحيين أم بقينين أو آد وقلبي أدك بدات كاسو هاين بيرجي. إن وحيشرتا يدونا هابين كي يدونا يو. إن مادة بنادو حي حي. هابين كي لحلي. إلى هاي هاون حارستي. وكل كل ما يي أوضيال أوضيال شدي تاكلي شري أسانمتا. أيوا جورجي أي وكل كل ما يي وجورجي لكين أي. إسنا جورجي ويمن أي. فيتكي وحلا برلما إلى أيو. sagaalkii in odayaasha guriga la keenay in shirka la galay waxa kamid aha Ciise Jaamac Faroola kamid aha waxa kamid aha Cali Dhagaweyne waxa kamid aha in Tuulo ayaa kamid aha waxa kamid aha in Daahir Warsame ayaa kamid aha Daahir Warsame markaa wuxuu ahaa in wasiir ku xigeen buu ahaa Xamar ayuu isagu Muqdisho dowladda Soomaaliya wasiir ku xigeen buu ahaa een wuxuu yimid qooyi waa ka shirka la galay odayaashii iyo lixli marka dadku meel kasta joogaan dad isku xiran bay hayn dal iyo dabad qaar faqashti u shaqeynaya iyo qaar aan u shaqeynayninba dadku isku wada xidnaayeen oo dadka way dad waxay ahaayeen wada jibaysan oo qeyraysan dabeedna markii hore waxa ugu waxa yimid odayaashii odayaashii ba qolkii fadhiga fariistay odayaashii iska fadhiya oo shaah u karinay ayaa lixli iyo Cabdi Raxmaan dhadhan oo wada socdaana yimaadeen albaabka geyrka Maxamed Jaamac baa markii hore u sii furo u ballaqay albaabkii oo ballaqan ayuu bugaarigii soo galay deedna waa la xiray halkii bay deeshirkoodii ku dhamaysteen ilaa waqti aan sidi waxa weeyaan ilaa iyo 20 daqiiqo 20 minit ayay wada joogeen markii dambe lixli iyo Cabdi Raxmaan baa baxay muddo markay sii maqnaayeen ayaa odayaashiina midba mar baxay ila waa la baqayay midba mar buu baxay oo kii kale ka dabayay adigu waxay socotaba xitaa in calankii Soomaaliland calanka Soomaaliland markii la soo sameeyay in gurigayaga ayuu yaalay
ما أنت دبالي يروح على سبارية هر مالوين يعني ما أنت إلى عاوة على سبارية إن تبعدنا إسلام إدعى هو برود ما تقولون ترى عاش على الحيد إن أيو جاري عاش ناطمي تبعدنا في رقاد على ما داسو جرجا ملك كقري عاش على ما دي قاطي ويدني كده تنسي هاي وجريا وجهري على بارايو على ما دي سد عاش كقاط مركا أدوجو في هالجن كاي وحكو ترى مركا دموع الأوجادي دمان تبوا على الحري لباب بلاد بحرنا وشيل كم برعك حرنا إن كذب أنا قادر كي عبد الله كاهن إلى هاي هون حرسته وأي أبشر صالح أوري ولا على هاي أي أتجي تبنو في أبشره نين كان تعود دن الله هيستو وحويا وابين نين كان وانين ودادة وانين مساجد كي يجور جيسة يفرمسجة وحقد حيا مترام بور وحن للشبايا وابين تبنو أبشر بقى قصلا إلى هاي هون حرسته وحيري عبد الله يو سيدا عدو الشيكتين لو مشيقين إن أدر كي وحكو الدراي فوسي عبد الله كاهن سيد كييلي لحيد عياد كييلي سينان تاسونا وفايس حسين كاهن وحي أد فوسي كييلي لحيد وين تكيشان نكا طب يدنا إن وحيد عبد الله يو نكا سيدا لو مشيقين إنو يهي وكيل كأساني مكتوغة برعو أيال الشيكي بوير قاريقي إنا سلطان علي إسبير باركي سيد نكا سو إيبيو ويساق بوير نينك وحي طلابة يا طلابة يا وحي سوقلية سوقلية ده واحد موس إنسان ولا صعدة عد كلا نور كما كان تبوي لي نيمان كافر مسجى يا أجاجر كيس أون شوقة أيا وربحين تسكينة بوي لي ولي بغير كودة أيا وربحين تسكينة بوي مركا ما أنت ونسيد ديني يا بوي وما ده حاجة كسيد ديني يا لكن نينك أصل الله يا وقعد حين إنه طلابة إسكتها إسكجاستو إنه محي هي تكب حوحة وكشرو ورورية كلمة شربوش أدو سيدي بالغو سوداي إن مركا مركو لا لبب بلوت شوغي أيو قوستا سوغونا أسان امتيو تغي مركا مركي دنبال سوغي لينا قولا دي ساعت كبو هاي سيبوها أسان امتو سيدي بولا شقينا يي مركا ديباتو ينكا كلي نصو مراي وحكرو يدونا شرطي مركي إن عبد الرساق مركو قرغ يغا كدو منا يي قول كاان aan galiyeen ku soo dhaweeyay in aan walaalan hay sidoo sheegay in Cabdir Saaqba Naasir Xuseen kaahin buuha inaan ka soo xukay xagga Mareykanka marka guriga Muuse xan jirine Albeerka noo dhowba ku jiray maalintii guriga ku qadeen jiray uu ku qayiri jiray uu iska fadhiisan jiray bergoor ragu maqaxay haya dhulka lama fadhiisan jirne guriyaha la fadhiisan jiray dabeedna inaan kiiba subi maalintii markuu imi qadadi ayuu arkay qalkii xiran faaysay maxaa qalkii xiray kasaan idii free baa naga lumay walaal iska tagay ma labaadna free miyaan la helin de guriga ma jabina may walaal mid jabay maaha oo waxa weeyaan fareenadi saabir ah inaan ka sidii uu nagaato maal dambe uu faaysay maan saddexaadi markan guriga ku qayilayo ayay hablahaaga yareerna guriga kaaga ciyaaraano waxaad istiri marka gurigi naasir uu ka qaribay marka aan ku qadeeyo un walaal aan ku qayili maayo maal dambe san walaal waxaas waxba maaha e furuhu wuu iga lumay waa ka habeenkiibu noo yimi bal amarka ilaahay habeenki noo muuma jirin habeenkiibu noo yimi anigu ana daaradi fadhiya qolkii cabdirsa ku jirayna halka ka soo jeedo markaasoo markuu in yar nala taagnaa ayuu arkay fenuska baxaya leed ma jirin fenusiyal shidan jiray fenuskiibu arkay naasir markaasoo ina faayse oo gurgad lahayd waa furis baa la wayso ka fenuska baxayo ila guriga hadduu leed yahay waxaan la lahayd uu iska baxayay fenus ma bixi kara deeshan habeen iyo farhaabe markaa san ku dhaala walaalo inaan maxay tahay dudma oo ninkeedi soo dilay ayaan ku qarinayna meesha maxaa wax xayawaanka inantu waayo san ku dhinantu de waa inaan reerka ah ha oo ninkuna kasaan waa nin isaguna reer dadka umna markaas muxuu ha waxan xayawaanka adigu inaan kiin kasi maxaad u oran weyday naf dhanba lagu badbaadinayo inta leedii furac lumay inaan dhanba meesha lagu badbaadinayo mar dhanba furina ma weydiin Cabdir Saaqna uu maqlayay wuxuu qosol qosol wuxuu wala mariyay iska kaaj fiidkan u tag jirnaa aniga inantaay dimashka markaan xarunta siixino aan la sheekaysan jirno la caweyn jirno markaas maanta caa waxaan ku qoslay faaysay beenta degdeg ah ee aad samaysay ayaan ku qoslay buu Naasirna waa nin qaxar ah waana qaanay
وأنا وشاكي سنة هنا وقت يقول دافين الهاي لكن كما ترى تسرع جايجا إن قفل بك وقادو قفل بك هو صقل قفل بك هو يمادو مركا إن كل أنت سهل أنت وقوين وقوين دفت بطن الحمد لله هل كنا وحنا السلام يا وحلي يا لوحي السلام ها مشاهدين تي مع السلام يا إن أنت اللي متينا إلهي وحنا قبر يا نحرستي تشنين إلهي كورابيو تاوديال انت واحن كوها كينا ان